kulanti wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeenan ee aan ku soo gudbinno xogaha Soomaalida iyo warbixinada dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan idinku soo gudbin doonaa warar dheeri ah arrimaha muranka doorashada ee Soomaaliya. Rasaas laga maqlay goorsii horeysay Muqdisho ayaa walwal ku abuurtay dadka reer Muqdisho. Mucaaradka oo shir sharaayad qabtay iyo xukuumadda federaalka waqtigeedu dhammaaday oo sheegtay in si sharci ah ay dalka ku sii joogayso. Qodbadii baarlamaanka ee ra-iisul wasaare Roble oo dib loo dhigay iyo xogo kale ayaa dhageysan doontaan. Xogahaynan waxaan idin dhex geyn doonaa magaalada Muqdisho sida xaaladdu tahay, iyada oo inta badan ee boomboolinta ay ka jiraan baraha bulshada oo keliya, balse magaalada Muqdisho gudaheeda aysan jirin wax dareen ah. Waxaan waraysi idinka haynaa Maxamed Cabdulaahi Cumar oo ah wariye ku sugan magaalada Muqdisho oo madax bannaan, wuxuuna nooga warramayaa guud ahaan xaaladda dalka iyo wararkii ugu dambeeyey. Shiine aad umaadsan tahay. Magaalada Muqdisho xaaladdii hadda way degan tahay. Xaalay dadku waxay muujiyeen walwal aad u xoogan oo ah ama wax dagaal ay bilowdaan, sababtoo ah magaalada geeska gees xaalay xabadaha la ridayasaa oo aad u fara badan oo u eg dadka qaar ay moodayeen dagaal iska horimaada oo laba rasaas la iswadaarsanayo, laakiin inta badan waxay ahaayeen dadka mucaaradka ahi kuwa ay farmaajo sheegeen inay ku sagootinayeen. Sidoo kale marka magaalada usoo laabato, dadka qaar waxaa ku arkaysaa ciidma aad u fara badan, gaar ahaan eriyada madaxtooyada ama meelaha kaga dhow madaxtooyada. Ciidamada loo yaqaan koofi casta ayaa joogta, iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan hay-adaha sugidda, gaar ahaan kuwa loo yaqaan dhar cadda, iyaga oo aad arkaysa luuq waliba inay joogaan. Taasna waxay muujinaysaa baqdin laga qabo in maleeshiyaad gadoodsan ay magaalada soo galaan. Geesta kale, musharaxiinta mucaaradka qudhoodu waxa ay soo saarayaan warar kala duwan oo la xiriira arrimahan doorashooyinka, iyaga oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku tilmaamayay mid madaxweynadkiisu uu dhammaaday oo markaas uu yahay keliya musharax. Hore waxaa warbaahinta ula hadlay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxa uu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynadkiisu uu dhammaaday. Sidoo kale madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waa u hadlay, waxa uu sheegay madaxweyne madaxweynadkiisa uu dhamaaday sida awgeed kursiga kusii joogi karin sifo sharci ah. Geesta kale, marka aad eegto xubnaha sida aadka ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida wasiir Khadiije Maxamed Diiriye oo warbaahinta laadasha waxa ay sheegtay in Farmaajo uu kursiga sii joogayo ilaa iyo laga doorto madaxweyne, sharciga uu kusii joogayna uu yahay sharciga loo yaqaano law number 20 oo ah midkii uu ku joogay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana uu muddada lix bilood ku shaqeynayay. Markii intaas uu cidlaas ku soo koobto, waxaa kale oo si aada walal u muujinaya dadka shacabka ah oo ka baqanaya in dushooda lagu dagaalamo. Laakiin dadka kale ee siyaasadda falanqeeya waxa ay sheegayaan in waqtigan Soomaaliya ama Muqdisho dagaal uuna ka bilaaban karin, maxaa yeelay dowladdu waxaa u taliya sida dad badan aaminsan yihiin xubno fadhiya xarada lagu magacaabo xalane, kuwa oo mushaarka shaqaalaha dowladda ciidamada bixiyo. Sidoo kale ciidamo aamisom ayaa dalka jooga, waana saabaha loo nisbee karaya in waqtigan Soomaalidu ay isku dhacdo amba rasaas isku adeegsato. Dhanka kale marka la fiiriyo, dad baa waxay leeyihiin walwalka badan marka internetka lasoo galo baa laga arkaaye, marka magaalada dhexdeeda kama jirto wax dareen saa u weyn kama jiro, bal noo sawir. Magaalada qundeeda marka aad socoto oo meelba aad marayso, wax cabsiya iyo wax walwala oo dadku ay qabaan ma jirto, oo qof walba shaqadiisa caadiga ah iska wataa, oo isku socodka gaadiidka dadku way shaqeynayaan, meel walba way furan tahay, baararka waa la fadhiya waa la jooga. Laakiin marka aad furto social media adoo magaalada jooga, waxaa isweydiinaysaa magaalo kale oo aadna joogin miyaa lagaga sheekeyna. Cabsida iyo walwalka keliya waxaa wax lagu buunbuuninayo social media, maana cabsi saasoo magaalada ka jirta ma jirto. Dadku hadda dareenka markaad muujisay dadka shacabka laftigoodu diyaar ma u yihiin, dabcan dalku waa bulshada uun, marka bulshadu diyaar ma u yihiin in hadda dagaal cusub iyo foodo ay galaan? Maya diyaar uma, sababtoo ah dadku waxay ku kala qaybsan yihiin mucaarad iyo muxaafid. Dadka qaar waxay weli aad u taageersan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo warbaahintii la hadlayaan madaxweyne Farmaajo inay madaxweyne ugu fiicnaa sheegayaan. Kuwo kale waa ay dhalansan yihiin keliya, aragtidu waa lagu kala duwan yahay. Laakiin midka mucaaradka xataa wuxuu kuu sheegay waqtigan dalku inuuna ka bixi karin marxalad dagan. Marka waxaa keliya ee bulshada ay ku midaysan tahay waxay tahay nabad iyo xasilooni. Aad baad umahadsan tahay Maxamed. Ugu dambeyntii bil waxaad kusoo gebagabaysaa dhanka mucaaradka maxaa laga fiili karaa saacadaha soo socda? Dabcan beesha caalamku saad sheegtay waa buush garaynayaan inaysan wax talaabaha qaadin. Mucaaradka waxaa
kaliya laga filin karo waxay tahay inay shirar kale intii yeeshaan warbixinna ay soo saaraan oo kaliya awoodood waxay tahay in warbixinna ay soo saaraan oo ay kaga hadlaan arrimaha doorashooyinka iyo in ay ku dhaliilaan madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo laakiin laga cabsi ma qabo tallaabo inay qaadaan la xiriirta inay dalka qalqal geliyaan madaxweyne xaashim maxamuud oo ahaa shaqsiga ugu dambeeyay hadlay waxa uu ku celceliyey in marnaba aanay aqbalin in dalka xaalad fowdo ama qallaasa la geliyo iyadoo dhanka kalena intaasi ay dheer tahay in xubnaha musharaxiinta gaar ahaana sheekh shariif uu hogaaminayo ay kulan ku yeesheen magaalada muqdisho ay ka hadleen xaaladda dalka iyo mudaxileedka madaxweynaha farmaajo inuu dhammaaday kulankaa kadibna waxaa warbaahinta la hadlay sheekh shariif sheekh axmed iyo cabdiraxmaan cabdishakuur iyaga oo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee madaxweyne farmaajo ku eedeeyey inuu ku fashilmay waxyaabo badan ay ka mid yihiin gaarsiinta dalka doorashada cabdiraxmaan cabdishakuur oo hadlay ayaa sheegay in madaxweyne farmaajo uu ka dhammaaday waqtigiisa suurig ahaa xilka madaxweynenimo islamarkaana wixii xilliga ka dambeeyo uu inqilaab ku joogo fila soomaaliya waxa uu sheegay in waxyaabo badan oo muhiim ahaa intii xilka u hayay uu ku fashilmay waxaana uu si cad ugu eedeeyey fashilka ku yimid shirkii dhusamareeb dhinaca kale madaxweynihii hore sheekh shariif sheekh axmed ayaa sheegay in madaxweynaha uusan qaadi karin wax tallaabo ah islamarkaasna ay dhammaatay muddadiisii sharciga ahayd shariif oo sii hadlayay ayaa ka digay in ciidamada qalabka sida soomaaliya siyaasad loo adeegsado wuxuuna ugu baaqay inaysan qaadin amar qaldan oo ay ku taageerayaan dowladda dhanka kalena hadal jeedintii la filayay in maanta golaha shacabka uu jeediyo ra-iisul wasaare xilka sii haya maxamed xuseen rooble ayaa ka baaqday kadib markii xildhibaanada ay ka cudur daarteen inuu hortago qorshuhu waxa uu ah in ra-iisul wasaaruhu uu baarlamaanka u jeediyo khudbad uu uga warbixinayo boqolkii maalmood ee xukumaddiisu jirtay hase yeeshee mudanayaasha ayaa sheegay in sida sharciga ah la doonayo in ra-iisul wasaaraha warbixintiisa uu soo gudbiyo 24 saac gudahood ka hor intuusan baarlamaanka hortegin guddoomiyaha baarlamaanka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa ugu dambeyntii sheegay in ra-iisul wasaare rooble uu baarlamaanka hortegi doono maalinta arbacada guddoonka iyo xildhibaanada mucaaradka ayaa isla gartay inaanu maanta kulankaasi qabsoomi karin.